dadka runtii na taageeray xafladaa noo soo abaabulay dhammaantooda waxaan leeyahay jazaakum allaahu khayr. Ama meeshaan ha joogeen ama ha ka maqnaadeen, ma badin doono warkayga salaada la jooga. Haddana ka wasiir owqaaf ahaan anaa laga rabaa salaada aada inaan dadka dhaho, saas darteeda aadaan u soo gaabinaya. Kaftankii haddaan ka jawaabo, walaalkaygu yidhi fiisa xajkaan rabaa. Maalin dhoweyd baan wasaaradda tegay, waxaan sheegay maalmo yar inaan joogi doono, intay yihiin alla og. Haddaad igu soo gaarto dhib male. Bismillah. Marka hore waxaan ku bilaabayaa inaan u mahad celiyo madaxda qaranka Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Sheekh Aadan Madoobe iyo Ra'iisul Wasaaraa Xamza iyo inta lamidka ahba. Runtii ma lam yashkuri naasa laa yashkurillah. Waxaan u mahad celinayaa runtii inay dulmigii iyo afduubkii aan ku jiray ay xariga ka jareen oo anoo xur ah aan maanta joogo, bal ay igu soo dareen xukuumaddooda iyagoo dad badan ay meelaha nuunuu ka lahaayeen ay runtii aqbaleen inaan dowladda ka midno. Tan kale waxaan u tacsiyeynayaa markii aniga la idulmiyey dadkii la dilay, dadkii la xiray, dadkii la dhibaateeyey dhammaantooda waan u tacsiyeynayaa. Waan ka xumahay taasna ugu dhacday baa idinku wada dhacday. Inta dhimatayna ilaahay jannada ha geliyo, inta dhaawaan ilaahay ha caafiyo, inta dhib gaarayna ilaahay ha ka qaado dhibka. Tan ku xigta runtii waxay tahay inaan si guud Soomaalida meel kastay joogaan aan u mahad celiyo dadkii dulmiga la i geystay, ka dhiidhiyey meel kastay joogeen, dal iyo dibadba, Soomaalida iyo qeyrkoodaba. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayr, runtii wax fiican baad samayseen, dulmiguna wax fiicanba ma ahan. Ninka hadda la sheegay Haysom, oo anigu dhowr marna aan is aragnay intaan la ixirinba, runtii isagana waan u mahad celinayaa dowrkii uu ka qaatay dulmiga meesha ka dhacay. Haysom meeshan waa laga buriyey sida la sheegay, oo dalka ka bax baa la yidhi, laakiin inuu dulmiga ka dhiidhiyey mar badan baa la sheegay. Galabtana waa la sheegaya qof kastoo dulmiga diidana saasaa loo xusaya. Waxaan ku soo gabagabaynaya naseexo caama inaan soo jeediyo oo ah meelihii markii aniga laysoo afduubayay doorasho boobka lagu sameeyey, dhibaatooyinkii ka dhacay, annagoo dhanba cafwi caama in insha allahu tacaala la sameeyo, la iswada cafiyo. Meelihii dhibaatooyinkaas ka dhaceenna gogol nabadeed in la dhigo. Beri dhoweyd odayaal reer Koonfur Galbeed baa xabsiga iigu yimid maalmihii u dambeeyey xabsiga. Waxaan ku iri anagu cidna ka arsan mayne, waxaan rabnaa dadku inay gacmaha isqabsadaan oo la isafiyo, gogol nabadeedna la dhigo, wixii dhib aho meesha ka dhacayna maslaxa iyo wanaag iyo nabad looga baxo. Haddana saasaan leena. Runtii xabsiga aan anigu ku jiray muddadaas, dulmiga lagu sameeyey aan ku jiray, waxaa dhacday runtii dad badan inay iyaguna xabsiga ku jireen. Waxaan leeyahay intaa xabsiga ku jirtay dhammaantoodana idinkuna sabra haddee waa ku wada jirnay. Maxaa yeelay dad baa danahoodii oo dhan siyaasadeed iyo dhaqaale iyo dhaqanba loo diiday. Waxaa dulmi ahayd runtii dad reerahooda ay rabaan oo ay diyaar u yihiin gacmaha iyo lugahaba inay u taagaan oo ay ku doortaan, in la yidhi ma tegaysid holka. Qaarkoodoo meeshaan fadhiya in la yidhi waddankii adiga laga soo dooran lahaa deegaankaagi ma aadi kartid, ma gelaysid. Taasuna waxaan rajaynaynaa inay dhammaatay oo mar dambe aanay nagu soo noqon insha allahu tacaala.
walaalayaal aad baan idinku mahadcelinaya saad noo sharafteen ood noogu soo gurmateen runtii anoo xabsi ku jira meel qolaa la igu tuuro ku jira qolka dhalaa ka daarnay ani la ima daarina waa iska daarnayd oo waa lagu halmaa ayaa marka waxaan arkay dadkii oo baydhaba dhexdeeda fariirdoodka mudaaharaadaya oo sawirkayga wato meesha u saaran yahay oo firii roobow ku qoran tahay oo kuna celcelinaya hoogaa runtii waa dhiirigelisay dhabtaan idin sheegay waxaan ogaaday inaan la ihalmaamin oo ay dadku mintidayaan runtii waa uun la dhibaateeyey mooyaane dhib badan baa dhibkaa bata waqtigaa dheeraaday mooyaane way dadaaleen runtii xabsigu waa dhib badan yahay inta og iyo dowladdaba waxaan dhihi lahaa dadki xiran inay hubiyaan dadki xiran xabsi qofkii soo maray baa yaqaan qolaa meesha mar igu soo booqataa waxaan ku iri meeshaan waxaan ku hayaa jaga cid igu haysata la arag maxaa yeelay meeshaan ku xirnaaye mukhtaar xabsiga hal iga qaado wax dhahay ba wixii kale waa isku dilaaya mogtahay xabsiga iga soo qaado waxba maanan arag jazaakum allahu khayr dadkaas waxay u baahan yihin xabsiyada ku jiro caafimaadkooda tacliimtooda waxoodoo dhan in laga warqabo waa markuu xabsiga gar yahay waxaan kusoo gebagabaynaya u dambayso anigu waan xirnaa dulmi baa laigu xiray waa afduubnaa madaxda qaranka madaxweyne xasan sheekh waxaan uga mahadcelinayaa anoo xiran inuu sheegay inaan afduubnaa markuu meesha qabsaday markii loo doortay xilkana afduubkii buu iga soo daayo waan soo baxay qaanuunu laima soo marin maxkamad laima soo marin maalin laima keenin bal iska dhaafay 4 sano ku dhowaad oon xiranay wax malafa maanan lahayn wax feela maanan lahayn waxaa ka sii darnayd baarlamaankii qaranka dadkii aniga laigu tuhmayay intay u yeereen oo ay dhaheen war ninkaa ma aragteen ay ugu jawaabeen ma aanan arag ee waxaan rajaynayaa in insha allahu taas ay dhammaato aad baan idinku mahadcelinayaa ee haddaan kaftamana xafladdaan haddee waa adeegteen oo aad baan horta idinku mahadcelinayaa bal hal mar haddii laigu celiya hataa waa fiican tahay